la doodo arrimahaasi ayaynu kula dardaarmaynaa xukuumadda cusub inay aad iyo aad ugu dadaasho oo ay yarayso in aynu ama joojisaba inaynu wadahadalladan kale ee ku saabsan wadahadaladii dee innaga iyo Soomaaliya ka dhaxeeyay in aynu ka soo hormarino mudnaantana siino innaga gudaheenu inaynu dhamaystirano waxa la wixii wadahadal iyo isafgarasho iyo midnimo iyo dalkaynu maamulka gaarsiin waxa weeyaan Soomaaliland horta waa dal madax bannaan Soomaaliya waynu kala tagnay markay timaado in meelaha dibadaha la inaga marti qaado waxay tahay inagoo Somaliland in aynu tagno haddii marka aynu tagayno loo qaadanayo dad maamul goboleedyada kale inta yimaadaan Soomaaliya ka tirsan inaynu tagno maaha markaas aynu goynaa marka haddii aan taa la ogeyn oo marka la tagana dabeedna aad ku hambarto iyagoo kuwii kala joogo waxay tahay oo aan in laga noqdo aanay ahayn in la yiraahdo anagu haddaan Somaliland nahay Somalilandnimaanu ku fadhiyeynaa haddii si Soomaaliya aad doonaysan Soomaaliya de waa taas iyadu ha fadhido oo la iskaga soo noqdo markaa sababtoo ah waxa shirarka caalamiga waxa lagu qabsanayaa inta badan waxa la yiraahdo waa wax mucaawin haday ugu badato ka soo wada goydino xalay waxa hadal bixiyay Dr. Ali Khaliif Galeyd oo Mareykan jooga hadalkaasoo hadal dheer buu ahaayo qodobo badan uu soo qaaday qodobkan waan ka soo qaadanaya waxa weeyaan waa qodobka ah in uu cali aaminsan yahay Somaliland in dadkeedii ay wada gaadho oo dadkeedii ay wada dhaqdo oo ay cadaalad ku dhaqdo oo ay maamul wanaag ku dhaqdo cabashada uu muujinayay ugu weyn waxay ahayd inaan weli cid arinta loo saaray oo guddi hore way jirtay laakiin arinta u banbaxda oo sidii arinta loo gaari lahaa u banbaxda aan la sameyn